abaalka saddexaad wuxuu ahaa kan ugu weyn. anoo gurigeyga fadhiya maalin dambe ii imaadeen odiwa iyo daahir carab, waxay dhaheen nio annaga wasiiraan soo helnay, wasiirka arrimaha gudahaan soo helnay, wasiiraan ku haynaa. runtii arintaas caawa meel fagaara inaan ka sheego waa u baahnahay. arintan fursadeedana waa la gaadayay. madaxweynihiina oo wasiirka iga dhigana waa fadhiyaa. anigii madaxweynaha isma oqoon. salaana naga dhexaysa isku gruub iyo isku tiim xataa maahe. dad badanoo hadda soomaalida waxaan arkaa facebookyada kusoo qoro dhoo damjadiida ka tirsan tahay. war anigu caawa rabaa inaan sheego damjadiid weligay ma gelin, kama mid noqon, shaqo kuma lihi. laakiin anoo gurigeyga iska fadhiya intay ii imaadeen wasiir iga dhigeen ka akhrisamayna miya, waa golaha madaxweyne. horta taasna waa uga abaal hayaa. runtii arintaasna arrin weynay ahayd. hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afar gees ama xidig 2.2 afar gees. tayo waa telesom.